بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. لك أنت يا سلام يا بعد وسيد بيدينا وسلام يا مركان عن أصول نقض سؤاشا وحن إسلي هاي جو السياسة ذات وأن لملايين وضد كودك كيابي أي كد هاي كيسك أفريكا وأيو صدح ودن وعدو سؤاه inay islu gooyaan maane marna aan wax ahsaan ay soo sameyn walaal walbana qolada kale inay baabiiso ay dawlad noqonay ka shaqeynaysay awoodda ugu roon oo tuktukta leedahay ee tan Ethiopia ayaa mar uu wax isbedelay hoggaankii Ethiopia waxaa sameeyay nin aragti fog oo aragti siyaasadeed oo nabad iyo xasilooni in lagu soo dabaalo maxaa la dhahaa geeska Afrika la yimi arintaasina mira dal waxay u noqotay in dhammaan caqabadihii iyo colaadii iyo jawigii isnaciibka ahaa in la xaliyo Ethiopia iyo Eritrea inay heshiiyaan, Ethiopia iyo Soomaaliya inay heshiiyaan, Ethiopia inay go'aansato in ay ka baxdo siyaasaddii ahayd in Soomaaliya la carqalateeyo oo geedi socodkeeda nabadda la hor istaago. Arintaasna ay ku bedelatay in laba wadan oo walaala ah oo isgacan qabta oo is-ixtiraama oo midnimada iyo xornimada iyo madax banaanida Soomaaliya la qiimeeyo lana taageero. Arintaas waxay keentay in jawi nabadeed iyo xasilooni waarta ay ka dhalato gobolka. Maaha keliya iyaga kuma eka, xataa waxay gacan u fidiyeen Suudaanta maxaa la dhahaa koonfureed South Sudan oo saad ogtahay heshiisiskooda door muhiima ay ka qaateen weliba dee madaxweynaha Soomaaliya. Marka waxaa weeye jawi siyaasadeed oo aan la malaynayn oo nabad ah oo xasilooni ah oo wada noolaasho ah ayaa ka dilaacay geeska Afrika. Waa saas waa yahay hawa ka dilaaco saddexda dal ha isfahmaan, laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin ama ay isweydiinayaan danta ugu jirta Soomaaliya inay heshiis la gasho Ethiopia Eritrea oo la ogyahay laba dal inay hadda yihiin, laakiin horey hal dal u wada ahaa hayeeshee kala go'ay. Ethiopia Eritrea inay heshiiyaan oo wixii ka dhexeeyey ay meel iska dhigaan waa mid dan ugu wada labadaasi dal, laakiin Soomaaliya danta ugu jirta si gaar ah iyadu maxay tahay? Sidaan ognahayna farmaajo madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay Ethiopia waxyaaba oo kala hadlay inay ka mid ahayd faragelinta 10 sano ka badan ay ku waday in laga daayo, lagana ogolaaday taas ayna keentay isbeddelkan xiriirka hadda wanaagsanaaday. Marka si guud ama si gaar ah Muuse, dowladda Soomaaliya ama shacabka Soomaaliyeed danta ugu jirta maxay tahay inay xiriir wanaagsan ama uu wanaagsanaaday xiriirka la leedahay labadaasi dal oo marka hore hal dal wadahaa uun? Horta taariikhiyan waa dal aan laba dal oo aan wax badan aan wadaagno way xuduud baa naga dhexaysa Ethiopia, dhaqan iyo saaxiibtinimo fogna waxay naga dhexeeyaan dadkan Eritrea, waayo dadka gobolnimada dhaliyay oo afwarkii ku jiro waxay ahaan jireen dad ay Soomaaliya taageerto oo iyagu mataqaana ay garab iyo gabaad ba u ahayd. Marka nimankaasi mar walba waxay jecel yihiin in Soomaaliya xiriir wanaagsan iyo walaaltinimo ay kula noolaadaan, waxaana loo ciqaabay oo loo saaray cunaqabateyn hubka. Waxaa la ogaa inay mar walba saaxiib la yihiin Soomaaliya oo ay taageerayaan. Siyaasadaasna waxaa ka dambeysay dowladda Ethiopia. Maanta markii labada dowladeed ay heshiiyeen, waxaa soo baxday in dowladdii Ethiopia oo burburtay oo uu bedelay ninkan la yiraahdo madaxweynaha cusub, yacni siyaasadoodu waxay ahayd Soomaaliya marnaba inaanayan ageeda ku istaagin, loo qaybiyo dowlado yaryara oo mid walba iyaga ay kontrola, waayo koonfur galbeed qunsul jenana baa jooga, Muqdisho mid janana jooga, Puntland nin janana jooga, Somaliland nin jana, kulli dhammaan maamul goboleedareer oo dhan waxaa fadhiyay niman janaala. Macnuhu waxay ahayd mar walba
in laga hortago inay Soomaalidu heshiiyaan oo Soomaaliya noqoto dowlad madax bannaan oo iskeed u tagan. Maanta siyaasaddaas way isbedeshay. Itoobiya ayaa horseed u ah in Soomaaliya madax bannaanideeda iyo geddi socodkeeda nabad in la ixtiraamo. Arrintaasna qiimo weyn bay ugu fadhidaa Soomaaliya. Waayo masalan madaxda maamul goboleedada Itoobiya laga doorin jiray hal hebel hal soo saar hal dad iyaga u shaqeeya oo marna midnimada iyo horumarka Soomaaliya aan ka shaqeynay. Marka haddii waddanka ay lagu madax bannay oo culayskii lagugu hayay in lagaa joojiyo haddana wax ka weyn oo aad dooni karno ma garan karaan. Waayahay inta badan dadku waxay leeyihiin waddan hoggaankiisu isbedeli kara laakiin siyaasadiisu ma bedeli karto. Itoobiya hoggaanki ayaa bedel ku yimid, dowladdii hore ninkii maamulayay baa meesha ka tagay laakiin siyaasaddu weli waa sideedii. Waxay dadkaas tusaale u soo qaadanayaan oo kale damaca dowladda Itoobiya ee ah helitaanka meel bad ah, iyadoo Itoobiya dhulka bad aan lahayn dunida ay ka mid tahay. Taas ka waran ma la dhihi karaa waa wax jira in dowladda Itoobiya hadafka ugu weyn heshiisadan ay la gelayso labada dal ee jaarka ay la tahay Soomaaliya iyo Eritrea oo xeebo waaweyn iyagu leh inuu yahay inay ka faa'iidaysato biyahaas weliba Soomaaliya oo lagu tilmaamo dalalka dowladooda hadda unay soo dhismayaan ay u sahlan tahay Itoobiya inay si fudud ku hanan karto maamulada biyaha Soomaaliya. Anigu waxaan qabaa horta waxaa laga rabaa Soomaaliya iyadu inay leedahay siyaasad oo heshiiskan ay ku gasho oo danaha dalkeeda iyo dadkeeda ay ku ilaashan karto. Adiga mamtay dowlad kale intay kuusoo duusho waxma ku qabanayso. Inaga colaad baa inaga dhexaysay haddii la yidhaahdo hala heshiiya waa la soo dhaweynaa. Waayo Jabaan iyo Maraykanka dagaalkii labaad oo adduunka waxay iska dileen dad aan la xisaabi karin. Hiroshima iyo maxaa la dhahaa Nagasaki baa waxaa lagu dhuftay laba maxaa la yiraahdaa atomic bomb oo weli meel kale adduunka lagu dhuftay. Labadii waddan waa heshiyeen maanta asxaabba. Jabaanna maanta wuxuu uga baahan yahay Maraykan male quwadda saddexaad oo dhaqaalaha. Inaga xaq bay nagu leenahay inaynu inagu dowlad noqono qorshe samaysano dadka nala heshiinayana aynu shuruudo iyo wax annaga danteena dalkeena iyo dadkeena ugu jira inaan kula heshiino. Marka Itoobiya danaheeda marnayaanay ka tegin laakiin annagaa la rabaateenna inay ilaashano iyagu wax naga galay walay waxay rabto iyada. Marka sidee lagu ilaashan karaa danahaas damaca dowladda Itoobiya ee dadka qaar ay aaminsan yihiin xaqiiqada Allah ogeeyay inay jirtay in kale laakiin dadka qaar ay aaminsan yihiin damaca Itoobiya inuu yahay inay la wareegto biyaha Soomaaliya ciidamo badeed ee samaysatay wasaarad kalluumeysi iyo dekedo iyo waxyaabo la mid ah Itoobiya samaysatay dhammaan waxyaabahaasna waxay soo baxeen markii xiriiradan Soomaaliya iyo Itoobiya ay soo wanaagsanaanayeen sanooyinkii ugu dambeeyay. Marka dadku waxay leeyihiin waa wax muuqda damacaasi dowladda Soomaaliya marka waxyaabaha looga baahan yahay ay danteedana ku eegto danaha siyaasadaha ee dibaddana ay ku eegato loogana baahan yahay inay ku difaacato ay ku ilaashato maxay tahay? Horta iyadu waxaa laga rabaa guud ahaan inay xurmayso dastuurka iyo heshiisyada la galay. Soomaaliya dagaal suko ayaa ka dhacay, waa la kala irdhoobay, qolaba meel bay aaday, hanti baa la kala qabsaday, wadda weli hantidoodii la haysta oo aan laga heshiin. Laakiin waxaa laga rabaa nidaamkii lagu heshiiyey oo federaalka ahaa in la dhowro. Dowladda dhexe go'aamada ay qaadanaysa waa inay tixgelisaa maamul goboleedada. Maamul goboleedadu waa inay ogolaadaan awoodaha sharci oo dastuurku u siinayo dowladda dhexe. Wixii ka dhexeeyana dad mida laanu nahaye waa in miis la wada fadhiistaa oo laga wada hadlaa. Laakiin in Imaaraadka iyo Sacuud Arabiya dana siyaasadooda ajnabiya inay siyaasadeenna hogaanshaan waa nasib darro. Kuwa maamul goboleedada iyo kan dowladda dhexeba waa inay la yimaadaan siyaasad wadaniyad ku fadhida oo dalka horumartiisa iyo danaha ummadda laga shaqaynayo. Anigu waxaan qabaa Soomaaliya waa dowlad macno leh oo dad qiimagala leh, waxaana loo burburiyey dad kasti badan wey. Waxaa garan karnaa markii burburku dhacay dadkii cararay
oo East Africa galay ama Europe galay ama American galay way hadhiyeen natiijooyin yaab leh xagga dhaqaalaha xagga siyaasadda waa dad firfircoon iyo hal abuur leh in laga faa'iideysto oo marka dalkii lagu dhiso waa loo baahan yahay laakiin iyagii inay colaadsadaan oo dad shisheeye u muumulo waa arrinta maanta inay haysato waana nasiib darro wayahay dhinaca kale anagoo soo koobeyna heshiis saddex geesoodka markaan kasoo gudubno arrinta cunaqabateennada eritreya golaha ammaanka arbacadii kulankii ay yeesheen qaraarkii britain ay soo jeedisay waxaa lagu ogolaaday in eritreya laga qaado cunaqabateen muddo badan saarneed tan iyo markii soomaaliya fikirka argagixisanimada uu ka dilaacay ama xagjirnimada oo lagu eedeynayo eritreya inay taageerto ururada soomaaliya ka jiray gaar ahaan al-shabaab oo xilligaasi aasaasmay taa beddelkeeda soomaaliya hal sano dheeraada loogu daray waxaa jira tuhunno iyo eedeemo dowladda soomaaliya loo jeedinayo weli inaysan awood u lahayn in laga qaado cunaqabateynta hubka maadaama hubkii yaraa ee gacanta ay ku hayseeba dhinacyada kasoo horjeeda si sahal gacanta ugu galayo marka arrimahan cunaqabateynta eritreya laga qaaday iyo halka sano ee soomaaliya loogu daray iyadu ka waran maxaa kaaga baxay taa cunaqabateynta laga qaaday maxaa dhaha eritreya ku yimi codsi ay sameeyeen ethiopia iyo soomaaliya wadajir u sameeyeen eritreyana waxay muujisay inay diyaar u tahay dhammaan inay buuxiso shuruudihii lagu xiray ma dhici kadho reer ama qabiil ama koox inay eritreya hub ku haysato hubka eritreya wuxuu ku jiraa gacanta dowladda dowladduna waa kontroleysa waxayna ballan qaaday inayeen tallaabooyinkii hore oo xiriir argagixiso ama dad adduunka khalkhal gelin kara inay soo dhaweyso yay ka wartamin shuruudaha way buuxisa soomaaliya dowladda iyo qabaa'ilka qabaa'ilku ka haystaan ba badan marka weli soomaaliya ma la dhihi karo waa dowlad hubkana ma kontrool kado hal sano marka misleedahay waa looga qaadi karaa halkaas sano dowladda awooda u yeelan kartaa halkaas sano waxa weeye tajriba weye waa la fiirinayaa hadday soo dhawaadaan oo dowladnimadii maxaa ka jira oo maamul goboleedada iyo dowladda dhexe ay heshiyaan way ku heshiyaan in ciidan midaysan la dhiso yacni waxaa soo dhawaanaya in awood loo yeesho in hubka la kontrola haddii laakiin arrintaas ay suuragal noqon weyso oo sida maanta xarigjiidkan uu jiro sanooyin kale dambena waa la cusboonaysiin doonaa waayahay eritreya waxaa la saaray cunaqabateynta 2007 meelaha oo xiliyadii shabaabka ay soo baxeen waxaa lagu eedeynayaa shabaab ayay taageertaa oo hub ay siisaa way iska fogeynaysay koox monitoring group la yidhaahdaa la sameeyey oo la soconaysay cunaqabateyntaasi warbixino badan ay soo saareen xilligii ay jireen kooxda inkastoo hadda la kala diraye dhammaan marka eritreya 11 sano ama 10 sano wax ka badan cunaqabateyntaasi saarneed hadda maxay tahay sababta lagu gartay in eedihii loo haystay dhammaan ay yihiin wax dambiya lagu waayey sidaa darteedna cunaqabateynta looga qaaday marka 10 sano wax lagu ogaan waayo hadda lagu ogaaday maxay tahay waxaan rabaa inaan kuu sheego horta qoladan monitory groupka iyo security consulka iyo unka waxay aad ugu dhegan ugu yihiin dowladda ethiopia waana dowlad laga qadariyo geeska africa waana 100 milyan oo qof waana dowlad yacni guul ah oo muddo dheer soo jirtay eritreya haddeer maalinta way ka go'day inagana waxaa nahay dowlad 60 samaysa innaga tafaraaruq iyo dagaal sokeeya ayna qabsaday eritreya iyo ethiopiana way isku dhaceen marka mar walba waxaa fikirkaas bixinayay oo gadayay dowladda ethiopia maanta dowladdii wixii samaynaysay baa dhanki kale u dhigtay oo rabta in nabad lagu soo dabaalo dalka eritreya way buuxisay shuruudda waxaa dhacay hay-adaha dowladda keliya ayaa hubkii haya inay uma buuxin karo waayo hubka maantay balsaaso markan kaada qabaa'iladu waxay haystaan iyo kan dowladdeenna dhexe oo maamul goboleedka haysa kuwa qabaa'ilka badan marka marna dowladda ma kontrooli karo hubka waxaa laga rabaa hubku inay galaan hay-adaha dowladda oo keliya wixii kale oo haystana in laga qaado la cadaadiyo si mataqaanaa xasiloonida iyo nabadda dalka ay ku sugnaato waa qurigoo la arursho waa calaamad nabadgelyo
way mid Djibouti ka warniyadu cunqabteentan laga qaaday Eritrea inkastoo markii hore Djibouti darted aan loo saarin haddana markii hore walwal ayay ka muujinaysay dawladda Djibouti Eritrea cunqabteenta laga qaadayo haba noqoto sida doontay walwalkaas haddase waxay u muuqataa inay soo dhaweysay go'aanka looga qaaday cunqabteenta waliba labada dal soo dimihii murankiisa uu taagan yahay waa Eritrea iyo Djibouti iyadu cunqabteentan la qaaday Eritrea awood mu yeelan kartaa in Djibouti ay ku sii gumaado ama xiriir xumadii iyo colaadii labada dal oo dhanka xuduudaha ah ay sii jirto ma dhacayso maxaa dhacay hoggaanka maanta ka jira geeska Afrika siyaasadiisu waa in geesku dhan ugu soo dabaalo xasilooni waxay ka qayb qaateen meeshii adla isugu laayay oo koonfurta Suudaan xiniftankan yar oo xuduud ah oo Eritrea iyo Djibouti xataa Security Council-ku way qodobo ku jiray soo saareen in ciidamada la kala maxabiista la kala bedesho ee xuduudana si qawaaniin iyo sharci caalami ah loo jeexo lana furmeeyo arrintaas waxaan qabaa madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Ethiopia bacday ka yihiin inay cadaadiyaan Eritrea inaanay takrifal sameyn waayo waxaa kumaya miisaankii xasiloonida dalka iyo tan geeska marka kulli waxaa dani ugu jidhaa in la xaliyo arrintaas saddexda wasiir arrimaha dibadeedna way tageen maxaa la yiraahdaa Djibouti wadahadal baa na socda meel bay wax yaallaan waxaan qabaa in lagu guuleysan doono in arrintaasna la meel mariyo waayo waxaa ka xumayd tan Eritrea iyo Ethiopia oo waxaa ku dhintay kumanaan kun ilaa 50,000 qof ku dhintay halkan wax weyn ba maaha waa wax yaraa la kala haystaa haddii taa laga heshiiyey waxaan qabaa tana in laga heshiin kara way ugu dambeyn marka Muuse adigoo soo koobaya si guud sida hadda wax u socdaan dalalkan geeska ah wararka soo baxay ee leh saddexdan dal Ethiopia Eritrea iyo Soomaaliya mustaqbalka dhow suuragal waxay tahay inay hal dal ama hal meel laga wada maamulo hal hoggaamiye ay yeeshaan oo ay midoobaan sida dalalka Yurub oo kale qaar ka mid ah Mareykanka qudhiiso kale Imaaraadko kale waa dalal isu tagay ama isteedi isku tagay marka taa ka waran suuragal ma noqon kartaa in saddexdan dal mustaqbalka dhow ay noqdaan kuwo mid ah oo hal hoggaan yeesha oo hal lacag isticmaala oo adiga hal qof oo kale u noqda wadankada xagga dhaqaalaha iyo siyaasadda inay aad isugu xirmaan isu soo dhawaadaan isdhexgal fiican uu samaysmo laakiin waa fog tahay in hoggaan midaysan lagu heshiyo waxay u shaqayn karaan sida East Africa Uganda Tanzania Kenya waxaa ka dhexeeya xiriir dhaqaale soodimaa isu furan badeecadda isu socota qof walbana waddankeeda iyadaa iska leh marka daruuri maaha in hal madaxweyne uu dalka xukumo laakiin waxaa la samayn karaa jawi nabadeed ganacsi siyaasadeed oo dalka isku haya jawi nabadeedna dalka iyo xasilooni ka sameeya geeska Afrika